مرشح محمد آمين عبد علمي الدحود أو شرحان دروسه قلها وكيلة الجبل كمرديته أي الله بيت طبعا حفيز وح وكفر تي حافظك ترسن دقمين كاكو بيصدك مي أحمد لقح يدقم ده محمود هيبي قوس أو كترسن جبل كمرديته مشرحة أيام مركي وبغض حفيز ده وحالي كتري هل كاسي وح أو كلا كل بيسو دوين بلادن أو سميين تاجرياشي سكال دوانا waxaan ugu horeen kaasi ka hadlay wax garadkii cuqaashii salaadintii dhalinyaradii iyo haweenkii soo dhaweynta u sameeyay musharax maxamed aamiin waxayna halkaasii ay ka sheegeen in ay taageero ballaaran ay la garab taagan yihiin musharaxooda ki soo saari jiray xildhibaankooda markasta oo loo dhaqaaqo Soomaaliland doorasho Allahu Akbar laynoogama baran in aynu xildhibaankeena in xagga dambe laga eego laynoogama baran maantana waxaynu muujinaynaa cududeenni isuu sheegmayna maxamed amiin cabdi cilmi xildhibaankeena golaha wakiilada inooga sadexan toddoba sannadood iminka muddo ah ayuu waxaan ku yidhi aynu soo halgamayno aynu ninkaa sida loo tanisline taniski maantu yimi waa koobiyo saddeka may waxaad caayeelaysaad awooddiinu ha ahaato sidaa wuxuu qabsan laydeen awooddiinu awooddiinu sidaa wuxuu qabsan laydeen anagu waxaa laydinka doonayaa in awood aan xesti lahayn oo tallaabadu aydaan gaabin inaad gashaan awood wanaagsan baa laydinka doonayaa waa xildhibaan ka sharxaan xusbiga wadani waana xildhibaan qaran waa xildhibaan codkiisu aanu ku ekayn jifo iyo laba jifo iyo saddex jifo marka horeysa waa xildhibaan u sharxaan musaabakor maxamed aamiin waxa weeyaan xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada xisbiga wadani ee muuse abukor muuse abukor buu sharaxay maxamed aamiin waxa weeyaan ulajeedada xafiisyada loo furayaa waxa weeyaan inaynu sacabka ka tunno inu ka hor ciyaaro un maaha xafiisyada waxa weeyaan waxaynu ku diiwaangelinaynaa waxa liyaala wixii ka arhaysta maxamed aamiin waa ninkay nuri aan dooranno qof waloo kaloo binaad qof kastoo islaamada cidduu ka sharaxaya waa la garanayaa waa wadan aadna waanu taageersannahay waxaan rajaynayaa inaad codka siisaan insha allahu ballantayn waa 12 May iyo inagoo ku codeyna astaanta geedka waxaan leeyahay maxamed aamiin ilaahay ha nagu asturo ilaahay ha nagu asturo inankaas maanta gogoshayadii iyo gurigayagii yimid waxaan leeyahay ilaahay ha nagu asturo intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Murdeex ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana hadaladiisa ka mid ahaa weeyaan musharaxiinta ugu mutakarsan ee xisbigu soo xulay waa nin aqoon yahana waa runtii nin samafal badan ka soo qabtay Soomaaliland ama guud ahaanba gobolka Murdeex insha allahu bidillaahi kariim maalinta codeynta calaamadiisu waa geed gabagabadii munaasabadda waxafiistada xadhigga ka jiray musharax maxamed aamiin ayaa waxa uu halkaas uga mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee ku soo dhaweeyay xafiistada uu xadhigga ka jirayay rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ugu kaambeyka qurux badnaan doona ololaha ayaamaha soo socda ee xisbiyada iyo musharaxiinta kala duwan baab oo aynu inagu leenahay maalinta salaasada insha allah waxaa kaloo runtii aan rajaynayaa oon aad iyo aad boqolkiiba ugu kalsoonahay in arrintii aynu muddada dheer u soo samraynay ee qabsoomi doonta doorashada 12 May inaad fartiina ku ciilbixi doontaan aad baan idinku mahadcelinayaa haweenka hablaha dhallinyarta saacaddaas u heelanaa in ay nagu soo dhaweeyaan furitaanka xafiiskan qalax aad baan idinku mahadcelinayaa samarkaa badan ee muujiyay insha allah maalinta codeyntana inaad saa u samri doontaan run ahaantii sidaa meesha laga sheegay horta anigu reer qarax maanta isuguma kaaya horayso umaan iman anigoo musharaxa horaynu isu soo naqaanay horaynu isu naqaanay waxaan filayaa anoo waxba xagga ka horayna waxaasaan idiin qabtay haddana haddii aad maalintii aanan sharaxnayn aan wuxuu idiin qabanay wax maxaa fili doontaan inagoo xidhibaan noqonayn inaad idiin qaban doonayso cabdiqaadir maxamed oo xasan ariel tv hargeysa